gabdhaha nin wax shay nin la dhaho qaraabo ah ha lagu aamine qaraabadaas kaca gabadhani u weheli ani waxaan arkay hadda ka hor gabar jiiraankayga maamadana jiirankayga waa gabar gashaanti wiilkana wajahaya iska dhigta wiilka anaanba qaraabo ahayn anaa sii imaada marka maamadii markay dirsay wiilku waa iska aamintay markay gabadhii dirsanay waxay idhi xasan kaale habiibay weheli magaalada wax iga soo gado town waana habeen saamooja meelahaas kunba wiilka gabadhii waa wehelina waa geey markii la soo noqonaa meelahanaas ku laabay gabadhii ayaa urowday gabadhii markii urowday marka walaasheed waa weydiisay ar gabar maxaasaan ku yeel gurigan ubaad joogtaa weligaa meel uma baxaan maxaa kugu dhac wiilkii ay sheegatay wallaahi maamadaas waa socday kulligaa naxdin waa kala goonay firaji cunugaas oo saas loo aaminay ninkii adii aamintay aa ugu daran gabdha ood ku aamintay jiis adii ku aamintay oo dee hebelaa waan aaminaa hebel la aaminaa ma jirto nimankii baryaan dugaagay noqteen ku fiicanna waa jiraan kuwii fiican pooleni not all men are bad some are monsters dugaaga aba ka fiican oo geelo xataa maxaa la dhaa qaraabadiis iyo hooyadiis xataa ku noqoneen maqle dadkana waxaaba saa yeelan u malayna madraksa mooge reer baadiya maxaa draksa cunaan waxaan qaar baadiya ay ku dhacaane gabdha qaar tuulo tuulo ay ku dhacay haye hadda waxaa la arkay oo awal jiri jirin macalimiinta ilmaha ku noqonaya annaka qarnigayn waxaan isku aamini jirnay macalinkayn macalinka yani sariirtu hata waa la seexani jirnay macalinkana mana damci jirin qarnigayne hadda waxaa dhacday macalinka ilmaha ku noqona wajeer magaalada ay ka dhacday runtaan idin sheega wax sheeka sheekee maaha wajeer ay ka dhacday meeqaa macalinaa la istikay oo ilmaha ku noqona wax baanbara homeworkaas le gurigiisaas geysana marka macalimiin fiicanna waa jira adduunkan waxay noqotay gabar meel lagu aamina wallaahi hadii gabar kaa maqanta naftana kaa baxi haddaad meel u dirsato shan daqiiqa daad ama dhexda lagu qabsada iimaankana kaa taga ninkii gabar haasta waswaas wiilashana lama caafinaayo waa lidiin sheegay marka gabdhaha ha la ilaaliyo gabdhaha lagu qaylini saaxiib la noqta maamaa